سيدا نور دينا فريسة الصنوع حركوش قبل ربع تعالى الله صح عقل حمرة دمي حمرة دمي حمرة أهل حمرة درس حمرة صح دمي حمرة انت امير ربعتها لا ربعتها حلال ايو ربعتها كلها دغالمي مايتي كوحاad giga xisaaba kula dagaalamo soo waxaad xisana ya majir inaga argagixisa oo dadka doonanay oo deegaankooda doonanay oo dhulkooda doonanay oo gardarro ku doonanay oo gardarro madaafiic ugu ridnay oo gardarro dhulkooda ugu qarsanay war naga baxa war aanu tashanna naga baxa war walaalayaal naga baxa war gobonimo naga baxa war alliina doolay oo ku naqla war naga taga maalintii leena eryanayna inama seeriyana bartii bay halka istaaga xuduudoodii inoomay dhaafin hal taaka oo dhulkooda ka baxsan inuguma imanin inoomay soo doonanin cidda dembiga leh ee gardarrada lahayd ee dembigaa gashay waa innaga wey innagaa geysanay innagaa dulminay innagaa walaaladeen dulminay kala dhimanay aanu kala qoomama lahaano maantana nabad unbaa labadeena reer bayna dhaqda labadeena reer adiguna calankaaga laantaagaa nalaynin baynu sidanaynaa kaasi way isku soo noqonayaan waxa aqoonsiga waa helay iyaguna way ogyihiin in aan aqoonsano way la socdaan marka iyaguna dagaal iyo colaad way iska diin maanta ku soo laabanay adduunku waa nabadaysan yahay amiir maanta ku soo laabanay ya maanta ku soo laabanay تلاصعن وسونا اعتراف قصة هي صدق سنة سويسة أفر بقولي تدوات السنة سويسة بالبعض يعني مرد ولا كل هذا الديران وحقولي شو بقول الله سنة وصوص عتة سويسة أنا هذي ما صورنا لما ده هذي نارت من الوشري عمرت هذي اللي عطي الكريك اللي عطي علوني دباتوني وهو ما تويلي أرتقي كلك حيني ويلي سيدي كلك حيني أي الله ده هذي وقع قاون نلقتي أنا مركا ما تقولي haddii shalayta labadeedaba caqliyadeedu ay noocaa noqotaan waa layn maanta labadeeduba miirsan maantana annagaa labadaba nabad leh annagaa nabad leh anaa shalayta lahaa dagaal anaa lahaa ka kaca anaa lacag ku bixinayay anaa dhaqaalo ku bixinayay anaa hubka iibinayay maantana anaa nabad dawla caqliyadeeda adigana taan kuleeyahay waxa weeye saacadda anigu daa amir isku mid min hindana aduu maxaad u socotaa anigu dee waxa weeyaan siyaasadda aan ka hadlo siyaasadda somaliland wati waaba la ictiraafay lagu dhawaaqaybe somaliland wati horta meeshan dood adag baa yaa ka dhacday oo de ninna markii runta laga hadlo xaqiiqadu markaan ka hadlayay ninna wuxuu ka hadlay baadil waxaad ogeedeen wixii ka dhacdhacay isi khaatumo iyo weliba somaliland hadda waa laba dowlad waa laba maamul goboleed oo isbarbar yaalo wey oo awoodooda marka la fiiriyana maanta isi khaatumo yaa ka awood badan maamul goboleed maanta soomaaliyeed ka awood badan isi khaatumo ma jiro hadda marka labada nin
runta jirtay iyo waxa meesha ka jiray yuu ka sheekeeyey wuxuu ku leeyahay innagaa doonanay nimanka innagaa dulminay innagaa argixisa ayaan guryahooda mataqaana ugu tagan oo qarxinaynay innagaa baabi'inay innaga ninkan wuxuu leeyahay maya ma jirtee mataqaanaa iyagaa gardarna iyagaa somaliland kusoo duulay argixis ahaya magacan la yidhahda argagixiso yuu yahay horta muxuu yahay maxaa la wadaa argagixiso waxaa weeye qof adigoo gurigaada iska joogo iska maamulanayo ku bambaynaya ku qarxinaya ku dilaya ku dulminaya soo ma markaan ka tagno dhanka ay gaalada u isticmaalaan waa caynkaa laasaxaanood iyadoo iska degan wax dhiba ka jirin iyo nimankaa islamta argixisada ah iyaga bilaabeen inay dadka argagixiyaan inay dilaan inay waxga jugleeyaan inay mataqaanaa ay bahdilaan dee markii dambana waa kay mataqaanaa dheheen ina adeerhal naga baxa ina adeerhal naga baxa dhiiggiina ma rabno xaaraan buu naga hena daaya way diideen maxaa ka dambeey gabtay ma aragtay yaa ka dambeysay intaa haddana iyagoo intaartay la dulminayay la dhibaateynaya dadkoo la qaxinayay la baabi'inayay maalinkay ka awood bateen maysan sii wadine xuduuddooda tageen halkaasay degeenba maca salaan halkaa intay tageen iyo xuduuddooda fadhiisteen marka keebaa dhaalim ah keebaa madluuma markaan ka tagno qabyaaladda iyo qurunka markaan ka tagno keebaa noqon kara marka in la dulmiyey keebaa wax dulmiyey mida kale waxaynu leeyahay ictiraafaan helinaa ictiraafka mataqaanay ay weyday baashi la oran jiray maxay ahayd qubrus la siin waayey ictiraafka la siin waayey tii jaynaha mataqaana ku dheganeed iyadana ka go'day iyo meel kaloo tiro badanba oo dawlado horumaray ah ee meeshan baabaa la siinay muxuu yihi marka maraykanka dantu kaliyaha waa la yaqaan dantu kaliya waxaa wey in falastiinta lasoo qaxiyo dhulkooda la dejiyo in xuutiyiinta meelu kala diira saldhig samaysto si somaliland u baaba'do intaa keliya asaga iyuu dantiisa keliya weye wax kale mataqaana ma rabo waa hadday reer somaliland fahmayaan haddaysan fahmayninba iyaga taas iya u taallaa laakiin danta maraykanka u wato intaa keliya wey mana ictiraafi karaan mana ictiraafayaan suurtagal lamaha laakiin maraykanka wuxuu usoo jeediyey somaliland waa proposal in mataqaanay halkan aan dejino idinkana aan lacaga idinku siino ictiraaf maha lacagaan idinku siinaynaa ma ogashihiin yahayd mogta waa la bedelay dhanka kale waxaa la yidhiba waana la ictiraafay oo waana la qaatay oo waana la wataa oo waxaa weye waxaan helaynaa calam baa ayaan helaynaa oo horumar baan helaynaayo aqoonsi baan helaynaayo heblaan helaynaayo marka aqoonsiga meesha ay reer somaliya u doonaan iyo meeshuu ka jiro aad bay kula fog tahay muddo dheerna mataqana way baadigoobayeen haddana weli way sii baadigoobi doonaan calaa kulli xaal realityga kolley labadaas ninkii ka hadlay waad arkayseen commentiga kusoo kor